السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا لما أنا مدة صومالية ميل بشوف تام كبر سبحان الله السلام من أفريقيا من كي بقولك سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعدي. أنا أنت كل أنا فرحي من حاسس كتير على تان ما المهم دم بق رحم بيدن فلان الإنسان أن أول دات نو برتين أن هاسي دي سفر سنبري هند مع العرب اللي سفر سنا ينا إنه برينا أما أنا اللي توكسنا which wax adduunka loo nool yahay aan maalo binaan idin nikno aan idin heesno waxa weeye waxa ka qurux badan ama ka fiican in marmar reality ga isugu yimaado aan reality ga maanta noo yaalana waxa tahay gabadh hooyo ah hooyo Soomaaliyeed ah maamo Soomaaliyeed ah inay miis noo saaran tahay aan ayna naga warsugeyso sidaan u caawinahay aan waxa weeyaan anagu waan dadaalnay intaan dadaali karnay stillna waan dadaalaynaa mana ka seexanayna aamina dhowr ilaa iyo intaan hawsha aanu haddii aanu waxaan ku rada aanu ka guulaysanayno ama seexanayno ugu horreyn waxaan rabaa inaan aan cambaareen indhaha kaga tuuro anaan u aabeyeelen to be honest dadka degan reer London ummaddii reer London oo gabadhu ay ka dhalatay ay dhex joogtay ee la joogtay ilmaha ku dhex korsanaysay waxay u muuqataa dhaliil badan ina xaggooda kusoo socoto ayna shaqadii loogu talagalay aysan welin sidii aanu u dadaalaynay oo kaleeto inaysan u dadaalaynin gabadhaas mar horeeto anaa hadduu waxaan islahaa lacagteeda haaf reer London weyn gacanta ku hayaan inta kale la idinka rabaa laakiin sida ii muuqata haafkiiska dhaafa xataa inayna weli wax xilla rabay iyo wax u dhowtoona aysan wadin shaqadii waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa fanaaniinta especially fanaaniinta annagu shacabkanagu lacag way bixiyaan reyaalatiga marka laga hadlo intanaan ba iga kasoo qaadnaa hayna hadda laakiin albaabadaanu u garacnay annaga albaabada ku garacnay inaa idinku albaabada garacdaan baa idinka doonayaa isxilqaantaan fanaaniinta reer London kulligiin waxa weeyaan aamino gabadhida ka tirsan bay ahayd reason please fadhiga hadda koo waxaa kusoo haray Universal TV oo runtii anagu aan ka filayay wax aan in hawshaan boqolkiiba sagaashan iyagu ay maanta gacanta ku qabtaan oo aan u arko iyagana inay ka seexdeen arrintan Universal TV aamina waxay idiin shaqeynaysay muddo ka badan 6 sano iyadoo xanuunsan kelida la maxaan ku raaday maalin walba dhiigga loo soo sufeeyo iyadoo faashada kor soomaalinimo walaaltinimo bini aadamnimo idinku shaqeyn jirtay aaway waxaan maqlayaa lacag baahayna lacagta haysaan annagu waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta lacagtaanu hayno dhammaan idiin soo bandhigaynaa soo bandhiga waxaad haysaan waxaad tiradaan war waxaasaanu haynaa waxaasaanu u baahannahay hala keeno oo gabadhi intaasaanu haynaa waxaasaan miiska noo saaran laakiin maanta waxa aan arkayaa video la soo duubay Universal TV ka socda laygu yiri anuma ma daawan laakiin sida ii sheegay oo dhahan aamina lacag waa u haynaa laakiin waxaanu hayn waxba u baahannahay waxaad u haysaan bannaanka soo dhiga waxaad sheegateen in intaa suuriye oo adduunyada geesooda kala joogaan ay aamina arrintaada u xil saaran yihiin in waxaad haysaan aad loo dhiibo deeq darajo the first day aad soo magacaabateen maalinta ku xigtay qof ugu horreysa oo anigu ahaa anigana farxiyan wacay aan sunni maanaan nidhi gofundme page baan sameynay waanu isxil qaadnay ummadanadii baanu dabada ka galnay dadku farxiyan ma seexata habeenii maalin meel bay taagantahay guri bay hor taagantahay waxay u taagantahayna waa gabadhaas laakiin dadkii ay u shaqayn jirtay oo dhacaankeedii dhiig ilmaheeda iyadoo xanuunsan ay idinku shaqayn jirtay aawe waa university dadka maadlaay please abuukar mahdi iyo dadkay daawanayo dhan oo university ku shaqeeya please gabadhaas jawaabteeda aan idinka helo waxaan kuu soo haray annaga waxaan qabanay farxiyan inkastoo iga xog roontahay nagana wada shaqo badnayd kulligeenno lacagta hadda markaanu isku darnay aanu gacanta ku hayno maanta caawadan aan idinla hadlayo waa 11,886 dollar waa waxaan noogu jira go fundme bageka iyo waxaan ku leedahay waxaanu kaash u haynaba waa 11,886 dollar lacagaha ugu badan waxaan sugeynaa ilaa iyo jimcada inaan maxaan ku leedahay isku soo ururino barnaamij kale oo cusubna waan wadanaa aniga farxiya laakiin intaana barnaamij kale u gudbin waxaan rabaa farxiyo arrintan ka hadlay inay iyaduna wax ka taabato mahadsantahay abow dalmar hadalka lama saarnaanayo muhiimadiisa dalmar ka hadlay waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya fanaaniinta soomaaliyeed ee joogta London inay waxay ahayd ay si fiican ugu kacaan gabadha because qof kasto wuu xanuunsan karaa qof kastana waxba ku dhici karaan marka waxaan jeclaan lahaa in laysu hagarbaxo in laysu ma aragtay naxariisto isku tuurtuur qofku inuu galo ma ahan qof kasto wixii kaga aadan aasa ka fanaan ahaan inuu sameeyay ahayd dadaal badan uma jeedno
waxaan halkaan uga mahadcelinayaa oo aan hadda uga jeedaa Yurub oo dhaqdhaqaaqooda aan arkaa la kaxaa juwacays iyo mustaaxa indho cid kale ma arag dadka inta badan London ay joogaan meesha wax laga aruurin karo ugu sahlan London ay ahayd mana ma aragtay dad badanna kama dhaqdhaqaaqayaan marka dhaqdhaqaaq la'aantaas waa idinku eedeynaynaa waxaan idinka codsanaynaa inaad iscaawisaan oo isgarab qabataan asa fanaan ahaanaan ka hadlooya fanaaniinta bisan ka hadlooya aniga arrinta kale oo aan caawo wadanno ayaan rabaa dalmar inuu ka hadlo oo ku bilaabo arrintaas aan caawo ugu weyn oo noogu muhiimsan waa waji cusub waa hadal cusub waa ii sheeg waa canaan cusub oo waxaan hore loo samaynin laakiin anagu waan kasoo fakarnay halkaana lasoo fariisanay dalmar ayaan ku wareejinayaa inuu arrinta noo furo farxiya tankood maadsanta walaashay horta arrintan labo dhalinyaro ah oo dhalinyarada manajaa bulso ramin sora ayaa fikradeeda keenay laakiin maxaan ku leedahay waxaanu markaanu aragnay nala qumanaatay inaanu iyadana wajiyo badan baan soo taraay kareen 8 dollar ka bilow 20 baa ku xigtay 1 dollar baa ku xigtay wajiyadii oo dhan way wada shaqeynayaan to be honest mid walba goonidiisu shaqeynaya midna tartiib u shaqeeya midna orodha ku shaqeeyaba laakiin labadiibu way shaqeynayaan laakiin hadda wajigan waa waji cusub oo aan isleenahay uu ka weyn yahay oo aanuna ku baranayno madaxdeena soomaaliyeed iyo maxaan kula dadka maanta meel walba soomaali joogto xilka noo haya inaan ku tijaabino bal iyaga naftirkooda annaga inaga mid yihiin gabadhanu iyaga ka dhalatay madax bay noo yihiin bal inaanu ku tijaabino waxa iyaguna maanta ay nala qaybsan karaan waxaan ku challenge gareynay 5,000 dollar inta magacyada soo socda oo idiin tirin doono waxaan ku xigay each person $5,000 inuu bixiyo waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha dowladda soomaaliya federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo inuu bixiyo 5,000 dollar ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweynaha somaliland mudane axmed siilaanyo inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweyne gas inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweynaha puntland madaxweynaha jubbaland inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweyne axmed nadoobe madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare inuu bixiyo 5,000 dollar madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan inuu bixiyo 5,000 dollar intaas waa madaxweyneyaasha waxaan u gudbayaa maxaan ku leedahay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari inuu bixiyo 5,000 dollar guddoomiyaha maxaan ku leedahay aqalka sare ee soomaaliya cabdixaashi inuu bixiyo 5,000 dollar nin baryahan dambeeto meelyaha u badan oo aadna dadka bulshada soomaaliyeed xuquuqa ugu qabta walaal jira guddoomiyaha gobolka banaadir taabit isna inuu bixiyo 5,000 dollar iyo guddoomiyaheena haddaanu nahay qaybta fanka iyo wariyaasha wasiirkeena wasiir cabdiraxmaan yariisow inuu bixiyo 5,000 dollar kulligii waxaan idinka fadhinaa jawaab maxaan ku leedahay qofka ugu horeeyo noo soo jawaabana waa qofka mustaqbalka aanu dhihi doono qofkaas waa qofka annagana kulligeenana wada matala madaxdana dhibaa tihiin maahan inaanu focuska gelina keliya shacabkanaga waan ogahay fanaaniin fara badan oo dhibaataysanna agtiiga joogaan waan ogahay probleemo fara badan inaad la dhiirgaraynaysaan laakiin waxaan rabnaa bulshadiina inaydaan yasin aad maxaan ku leedahay ka qayb qaadataan olola kasta si aanu anagu idin ka qayb qaadano idinla qayb qaadano intaas gobol dowlad goboleedan soo sheegay mid aanan u haysan waata farxiya ma jiro mid aanan garab istaagin ma jiro macnaha kii dhib wada iyo kii wanaag wada intaba inaanu u haysno maalintaanu dhibannahayna nala garab istaagi waayo waa arrin naga xumaado fanaaniintii aanu nahayn baaqaasana looga soo jawaabo sida ugu dhaqsaa badan waxaadna haysataan muddo 3 maalmood gudaheeda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaggay ayay farxi maxaa ku daraysaa thank you so much gowe warku waa cad yahay madaxda soomaaliyeed ee aan soo tirinay oo abowe hadda halkan magacyadooda ka sheegay min $5,000 ayaan ku xukunay waa ku xukunay inay keenaan intaas markay kasoo baxaan wixii ka hara annagaa kabayna saan hadda u ordayno orodka u soconayaa dadaal badan wadaynaa ummadda soomaaliyeedana la kaashanaynaa arrintan in ma aragtay dadkan madaxda ah inaan ku xukunno min 5,000 waxaa kaliftay ama nagu kaliftay qofka maraykanka jooga ee ka shaqaynaya warehouse-ka waxaa laga yaabaa bishii oo dhan dadka qaarkood dad badan oo aniga hadda lacagtan sadaqada ka qayb qaatay bishii oo dhan inuu $1,000 ku shaqeeyo bishii oo dhan $1,000 inuu ku shaqeeyo marka dadka saas u tabartayar qurba joogta ah wadankoodii aan joogin noloshii la tacaalaya ayaan
لعجها ما أركتي إن صدق هذا كسؤال وريني مركه وحوي مركه قف حنوصله مجعله بالشدة مجع كل حلف فنا أنا أم أبوه أنا وحدونا هذا قف مجعله مركه حنوصله ما ضحوا إنه يسام وكل وقايب قاضته صدق مركه قف حنوصله شعب الصومالي أو ما دي الصومالي بلويره إن ليره هذا أو ما ضح الصومالي ترى تاسع واجبة لكن لما سمع ينشر الحلدي ترى أو ما دي الصومالي ما أنتوا حلينا أو ما ضح الصومالي مرك قف شعب وحنو صدو دورد ووبه أنت دورد إني عاوز قف شعب كدورد يسوبه هنيه لكن أنا جو حنديه له عرفت أن كلا صارنا قف شعبه ومساكينه وأندبت شو جن ودوه هيسن هذو صومالي وكو حنو صدو سيدا نلاقي جبر طيب نلاقي جبر تذكر قرب شو كته مضى صومالي قف كولو جرم ذا هاي ذا الرادية إيشك أو ما أركت كسوق على حاجة أنت كأنه سيدا إلهي بروي كسو بيحترين dad badan waxa jira walaas ka shaqeeya umada Soomaaliyeeda loo dhexgalaayo lacagta laga aruuriya bal aan hawshan kala qaadano dadka magac leh ee fanaaniinta ama abwaanada ee dhiban madaxdu sideedan inay naga qaabisho qofki shacab ee Soomaali ee dhiban meeshu doona ha joogo oo danyar ana umada Soomaaliyeed way ka adkaan kartaa idinkoo masuulka ah oo idinkaba idin sugaayo hadana ina hawshi dadka umada Soomaaliyeed lagu sii wada deyn meeshan qurba la jooga qof walba tiisa haysto maalin ilaahay keen YouTube iyo Facebook walaal qof kan caawi ah ka socoto intaasna umada Soomaaliyeed caawi la leeyahay ee madax hebelay qof kan caawi lama dhaho marka waxa khalad in madaxda la ilaawo umadina la jahwareeriyo marka waad salaamayna inay nooga soo jawaabaan message-ka sidoo dhaqsiha badan waan rajaynayna waxaan kaloon rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan inay fikirkan aan aragtay soo jeedina ama ideyadan quruxda badan inay ma aragtay nala qaataan inay xataa mid ka sii fiican iyo mid nala mid ay la yimaadaan ay diin fiican ay la yimaadaan inay dadka tusaan ama madaxda tusaan inaan dad anagu wax bedeli kara aanahay dad wax keeni kara inaanahay maanta hadan madaxda fanaaniinta adduunka kala ahaan lahayn markuu qof Soomaali ah xamsado shaqsi anaga naga mid ah dibiri lahaa laakiin ma nihin dad waxaanay dowlad la'aan dad waxaanay dal la'aan dad intaas soo salaad dad burbursanayaanahay oo meel kasta ka burbursan waad salaamayna fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro meel kasta ay joogan waa inaad arintan wax ka dhahdaan inaan ma aragto qof ma aragto masaakiinaha walaalkiina xanuunsanaya aan lagu eegan in ma aragto madaxda message markii loo diro aadan isgaagaabinina madaxda ma aragto waa u wada simanahay markaan rabnay inaan saxno waan saxayna markay naga rabaan inaan caawino waan caawinayna san de waligaa inaan free ugu soo heesaynay oo u dhafreynay waad salaamaya inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo waan ka baxay waxaan rabaa inaan ku daro waxa xalay la soo hadlay oo dhalinyaro dadaal aad u fara badan wada maxaan ku raaday Faisal Hawase oo Sweden jooga iyo Khalid Yar oo London jooga hawsha cadwadan halka ka wada laydinku amaanin maayo waa hawsha anaga aan wadno kalato please waxaad haysaana sida ugu dhaqso badan lagu soo gudbiyo insha Allah ta'ala kale inaad anaga noo soo dirtaan ma aha noo soo sheega waxaad haysaan si aanu ugu xisaabtanno oo markaynu goolka wada gaarno lacagta 100,000 nalooga fadhiyo markaynu wada gaarno aanu dadkii u istaajino oo aanu hawsha halka uga galo inta kooraysan aan dagaalka u wadno taas waxa laydin karaa Australia baafo annaga ka war sugeyna wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inta samaha jacayl madaxiina kor magihiina kor magihiina kor maadaa